nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxday waxaa ka mid ah wuxuu nabigu leeyahay thalaathun uqsimu calayhin, saddex waan ku dhaaranaya, xadiidna waan idiin sheegaya ee xifdiya. saddexdu ku dhaaranaya nebigu waa maxay? xoolo sadaqa ma yaraysa buu nebigu leeyahay. xoolo kuma yaraadaan ilaahay xaggiisa la dhigto. walaa dhulima cabdun madlamatan sabara calayha, lama dhulmiyo addoonna oo dhulmiga kuma sabro oo ma cafiyo iskama dulqaato. ilaa zaadahu allahu cizza, ilaa iyo cafiga ilaahay wuxuu ugu kordhiyaa sharaf. qofna albaabka masalada ma fura buu nebigu leeyahay ilaa iyo baab faqri baa loo furaa. waxisiidu hadday kugu badato gaal iyo muslim ciddaa doontaba bariya, baryadu ma fiicna. saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay walaa fataxa cabdun baaba masala, qof ma fura albaabka baryada ilaa iyo ilaahayna albaabka faqrigu u furaa. hal shayna waan idiin sheegayaa qayba buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa maxay? adduunku waa afar un buu nebigu leeyahay, afar qof un baa adduunku u sugnaaday. afarta qof laba waa ammaanantay, labana waa ceebaysantay. labada ammaanan waxaa ka mid ah addoon ilaahay maal iyo cilmi isugu daray buu nebigu yidhi. addoon ilaahay uu siiyey xoolo iyo cilmi, fa huwa yataqii rabbahu fiih, xoolaha iyo cilmiga ilaahay siiyey rabbigiibuu kaga cabsanayaa. wayasilu bihi raximah, nebigu wuxuu leeyahay raximkiisana qaraabadiisana wuu ka xidhiidhinayaa. ilaahay xaqa uu ku leeyahay ee zakaya wixii la midana waa gudanaya, kaasi aakhiro afdalu lmanaasil buu degayaa buu nebigu leeyahay, meelaha ugu sarreeya. idan jannada dhulka ugu sarreeya waxaa lagu dega waxaa ka mid ah sida xadiidkani tilmaamaya rabbiga cabsidii, iyo haddii ilaahay wax ku siiyo inaad xidhiidhiso dadka qaraabada ku ah. xadiidka maxalu shaahidku maynu ka soo qaadannay, waxaynu u dhaafaynaoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay acmaashii jaahiliyada la samaynayay, wakhtigii islaamka ka horreeyay la samaynayay, oo ay ka mid tahay qaraabo xidhiidhinta. qofku hadduu islaamo inuu camalkaana xataa ajarkiisii weli uu helayo, walow markuu samaynayo uu gaal ahaa, laakiin markuu islaamay in laga aqbalayo. walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimi xakiim ibnu xazaam, saxaabi la odhan jiray, oo wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisii u bal ka waran, arrimo aan samayn jirin berigii jaahiliyada waxba ma helaya. waxyaabuhu sheeganaya markaa waxaa ka mid a silatu raximkaas, aslamta calaa maa aslafta min khayr baa la yidhi. aslamta calaa maa aslafta min khayr, wixii aad samaysay khayr aad horu marsatay waad la islaamtay buu nebigu u tilmaamay. qaraabada xidhiidhinteedu waxaan leenahay markaa waa min addiin. haddaba waa goorma dadka badh baa waxay u haystaan xidhiidhintu inay tahay markay ku xidhiidhiyaan inaadna xidhiidhiso? nacam, taasi waa sax, waa abaalguud. laakiin waxa weeyaan xataa hadday ku dhibaan oo ku gooyaan adiga way kugu leeyihiin xidhiidhintii, isagu isagaa dambaabay, laakiin adiga way kugu leeyihiin maxay xidhiidhintii. walidaalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laysa alwaasilu bilmukafi, waasilka ninkan silatu raximka samaynaya, ninkan wax xidhiidhinaya, ninka abaal guday maaha buu nebigu yidhi. ninka abaal guday dee tolka markaa isku fiicantiina iyanay wax ku taraan, adnaad wax tartee ilmaadeer iyo ilmaabtiiyo habarwadaag iyo dad qaraabo isku dhowaatiina wax istartaan, dee waad abaal guday markaa wixii lagu tarun baad adna wax ka celisay. kaa maaha buu yidhi nebigu kaynu ka hadlaynaa, kaasi waa mukaafi baa la yidhi, waa nin abaal lagu lahaayo abaalkii guday. laakiin kaan sheegaya walaakina alwaasilu alladii idaa quticat raximuhu wasalahaa buu nebigu yidhi. waasilku waa ka marka ay gooyaan qaraabadiisu isagu xidhiidhiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. dee qur-aankana waxaa ku taalla xadiidatu lifki markay dhacday, dhacdadii been abuurkii ee laga faafiyey caaisha ridwaanullaahi calayha, ee abibakar ayaa wuu dhaartay, wuxuu ka dhaaranaya nimankan warka rumaystay munaafiqiin baa warta sameeyey, laakiin dadka badh baa jira
warka aan hubin iska rumaystay niman muslimiin oo waaweyn oo muhaajiriin iyo ansaar ba leh ayaa run mooday warkii oo faafiyey iyana waxaa ka mid ah xasan ibnu thaabit shaacirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ansaariga ahaa waxaa kaloo ka mid ah muhaajiriinta misdax ibnu athaas waxaa ka mid ah xamna waxaa la yidhahdaa dadkii faafiye ka qayb qaatay bay noqdeen dabeeta abibakar wuxuu ka xanaaqay misdax ibnu athaas ninkan la yidhaahdo hooyadii abibakar ba habro wadaaga markaa abibakar qaraabonimo iyo tolliimo daraaddeed isaga iyo hooyadiiba isagaa biila abibakar baa wuxuu biilaa misdaxan iyo hooyadiiba abibakar baa biila isagoo abibakar labadaba wax siinaya ayuu haddana inankii wuxuu wax ka sheegay maxay caaisho ay qaraabo yihiin abibakar arrintii buu qaadan kari waayey markaa wuxuu ka dhaartay inaanu wax dambe siinin waan ku dilayaa iyo waxmaan samaynaya kale abibakar ma leh bas wax siintaydaan kaa haysanayaa buu leeyay wax dambe ku siin maayo ilaahay baa qur-aan soo dejiyey leh walaa ya'tali ululfadli minkum wassacati an yu'tuu ulilqurba yay ka dhaaranin ilaahay baa leh kuwa dheeraadka la siiyey iyo nolosha loo ballaadhiyey yay ka dhaaranin dadka foqorada iyo muhaajiriinta ilaahay dartii usoo hijrooday inay wax siiyaan yay ka dhaaranin baa ilahay yidhi alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum walyacfu walyasfaxu ilahay wuxuu dhahay ha dhaafaan oo ha ka jeestaan miyaydan jeclayn idinbabaa ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala in ilaahay dembigiina dhaafo idan abibakar waxaa la farayaa iyadoo misdax uu dhibta tan geystay haddana inuu weli xidhiidhiyo oo wax siiyo ayuha alaxiba waxa uu nebigu tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam man sarrahu an yubsita calayhi risquhu aw yunsa'a fi atharihi falyasil raximah ama man axaba an yubsata lahu fi risqihi wayunsa'a lahu fi atharihi falyasil raxima nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay ninkii jecel in arsaaqda loo waasiciyo cimrigana loo dheereeya tolkii ha xidhiidhiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yacnii min asbaab lagu ballaadhiyo qofka arsaaqda ilaahay ugu ballaadhiyo waxaa ka mid ah inaad qaraabada xidhiidhiso inaad kahanin marka wax lagu weydiiyo waxaa ka mid ah waxyaabaha ilaahay cimriga ku dheereeyo amase ku barakeeyo xidhiidhinta qaraabada buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyay ninkii jecel in ilaahay arsaaqdana u ballaadhiyo cimrigana u dheereeyow qaraabada xidhiidhi buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam haddaba ayuha alaxiba axaadiista nebiga ka asaxday waxaa ka mid ah man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfa waman kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut waman kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir falyasil raximah iyo falaa yu'di jaarah labada riwaayadoodba saxiixay ku soo arooreen nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ninkii ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow martida soo ninkii ilaahay iyo maalinta qiyaamaba rumaysanow jaarka ha dhibin walow gaal laha ahaado ninkii ilaahay iyo maalinta qiyaamaba rumaysanow ama khayr ku hadal ama iska aamo wuxuu kaloo nebigu leeyay waman kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyasil raxima ninkii ilaahay iyo rasuulba rumaysanow war qaraabadaada xidhiidhi buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam ilaahay iyo rasuul haddaad rumaysan tahay qaraabada xidhiidhi buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamayo inayiin dadka u mudan ee sadaqo la siiyo markaad wax bixinayso dadka ugu mudan ee wax la siiya inay iyaga yihiin waxaa dhacday maymuuna bintulxaarits haweeneydii la odhan jiray oo ka mid ah haweenkii uu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam axaadiistan inta badan saxiixaynka ku soo aroray aan akhrinayaa ayaa gabadh yaroo waliid ah gabadh yaroo ay haysatay oo addoon yaru ahayd ayay xoraysay dabeetana waa iyadaa nebigu la joogin calayhi salaatu wasalaam toogadeedii markuu nebigu guriga wakhtigeedii uu yimi ayay u sheegtay
oo waxay tidhi waa sii daay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi low acطaytiha akhwaaliki kaana acdama liajriki, haddaad siin lahayd buu yidhi abtiyada ayaa kuusii ajar badnaan lahayd buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Abtiyada haddaad ku sadaqadaysan lahayd oo siin lahayd ayaa kuusii ajar badnaan lahayd. Idan ama abti ha noqdo ama xataa reerka laftiisa ha noqdo, xaaskaaga ha noqdo ama islaanta odaygeeda ha noqoto, maalan Zaynab gabadhii la odhan jiray oo ah Cabdillaahi ibnu Mascuud xaaskiisii ayaa waxay leedahay nebigaan maqlayoo nagu leh tasadaqna yaa macshara annisaa'i walow min xuliyikun, haweeno wax sadaqadaysta dahabkaa xidhantiinna ha noqdaane, haweenkow wax sadaqadaysta dahabkaa xidhantiinna ha ahaata, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaasaa markaa waxay tidhi markaan xadiidkaa nebiga maqlay calayhi salaatu wasalaam ayaan u imi, bay tidhi odaygeedii Cabdillaahi ibnu Mascuud oo odaygeediiya bay u timi. Deetana waxay tidhi waar Cabdillaahu, adiguba faqiir baad, nin khafiifu dhaati lyad, nin waxayste ma tihid, ee orod nebiga u tag calayhi salaatu wasalaam wuxuu nafaray sadaqee, waxaad soo weydiisaa war adiga ma kugu baxaysa aan ku siiya, bay leedahay waa odaygeedii. Laakiin waxay leedahay adba cayd baa too wax maysa, islaantaa wax haysata hanti leh, laakiin Cabdillaahi ibnu Mascuud waxba ma haysto. Nebiguna dumarkuu la hadlay wuxuu yidhi wax sadaqadaysta, dabeetana waxay ku leedahay odaygii war adba faqiir baa too waxba ma haysatide, orod u tag nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaad soo weydiisaa ma kugu baxaysa haddaan adiga ku siiyo. Cabdillaaha wuxuu yidhi markaa mayaan u nebiga u tegi maayo, orod adigu u tago soo weydiiso, anu nebiga u tegi maaye adigu u tago soo weydii, buu ku yidhi. Waxay tidhi markaasaan soo baxay, dhexda markaan socdaba waxaa igu soo baxday bay tidhi gabadh kaloo ansaara oo iyana masaladaydiiyo kala wadata, iyana rabta inay nebiga weydiiso, ninka haddii wax la siiyo ma ku baxaysaadaa. Labadii dumaraba isa soo raacay gurigii nebiga yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markay gurigii nebiga yimaadeenna waxay leeyihiin nebiga aad buu haybad weyna, markaa waa laga cabsan jiray, waanu ka cabsanaynay bay tiri. Dabeetana Bilaal baa noo soo baxay bay tiri. Bilaal baa waxaanu ku nidhi bay yidhaahdeen i'ti rasuulallahi sala allahu calayhi waalihi wasalam faakhbiruhu ana imra'atayni bilbaabi tasalaanik, nebiga u tago waxaad ku tidhaahdaa laba dumar oo albaabka jooga ayaa nebi alle waxay ku weydiinayaan odayadayada wax ma ku sadaqadaysan karaa. Sidaa Bilaalow nebiga ku dhabay yidhaahdee iyo agoon yaroonu haysanno waa calaaytaa min fii xujuurina, odayadayada iyo agoon gurigeega joogta wax ma ku sadaqadaysan karna oo hanoo sheegin bay yidhaahdeen kuwaanu nahayna. Bilaal bay leeyihin hanana sheegin, su-aashaana nebiga noo soo weydii. Bilaal baa nebiga usoo galay calayhi salaatu wasalaam, su-aashii buu weydiiyey nebiga. Markaa su-aalku soo celiyay wuxuu yidhi man huma, war waa kuma dumarku, labada dumar ee Bilaal uu su-aasha kusoo weydiiyey waa kuwama. Bilaal de hadduu nebigu weydiiyey ma qarin kara marka, wuxuu yidhi waa gabadha ansaariyada iyo Saynab buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi ayu zayaanibi, waa Saynabtee, Saynabadu waa badan yihiin. Markaasuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow waa imra'atu Cabdillaahi ibnu Mascuud weeyaan, haweenaydii Cabdillaahi ibnu Mascuud qabay weeye. Markaasuu nebigu yidhi waxaad ku tidhaahdaa lahumaa ajraani ajru lqaraabati wa ajru sadaqati, u sheeg laba ajar baa ka helaysaan dheh. Waxaa leedihin ajarkii qaraabada iyo ajarkii sadaqada, labadaa ajar baa leedihin. Yacni ajarka qaraabada waa maxay? Waa silatu raxim, qaraabo xidhiidhinna way idiin tahay, sadaqana way idiin tahay, buu nebigu u tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed ayuhal axiba, xidhiidhintu la xidhiidhiyo qaraabadu waa min adiin, bale Cabdillaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Nawfal ibnu Lxaarits ibnu Cabdilmutalib, waa nin aalu beytkii nebiga ka mid ah, ayaa wuxuu leeyahay Cabdilmutalib ibnu Rabiica ibnu Lxaarits ayaa wuxuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la kulmay Rabiicata ibnu Lxaarits, waa Rabiicata ibnu Lxaarits ibnu Cabdilmutalib, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ilmaadeer, iyo Alcabaas ibnu Cabdilmutalib oo adeerkiiya. Labada nin ee nebiga qaraabadiisii ka mid ah ayaa kulmay, dabeetana waxay yidhaahdeen
war labadaa wiil waa laba wiil oo ay dhaleen labadaa wiil intaynu isku darno inuu nebiga u diro oo aynu kala hadalno waxaynu ku odhanaynaa sakooyinkan iyo sadaqaadkan la soo ururiyo dadka ka shaqeeya ilaahay rasuulkiisii ku dar ha shaqeeyaan oo dadkuba dee shaqada waxbay ku qaadanayaan wixii ay dadkuba qaadanayeen iyana ha qaataan warkaa iyagoo wada buu cali ibnu abi taalib oo isla qoyskiisna ayaa u yimi markaasay u sheegeen wixii ay wadeen cali wuxuu yidhi war ka daaya war nebiga waxaa hawla tegina cali way ka cadhoodeen waxay dhahayen war naga tagalado markii adiga nebigu inantiisa kusiiyey kusoo dhaweeyey baad cali waa la yidhi adiga ku maqli mayno waa diraynaa labada inan adiga markii uu nebigu kuu guuriyaad leedahay kuwan loo guurin maayo waa laba wiil ay dhaleen bay rabaan in nebi maxamed u guuriyo dabeetana waa soo direen markii ay diideen cali wuxuu ku yidhi haddaba labadooda dira idinku ha raacine labada yaryar unu ha u tagaan nebigu waxa weydiistaan idinku hadha labadiina nina waaweyn labadii yararaa baa lasoo diray markii salaadii duhur la tukaday ayaanu albaabka uga dheeraynay bay dhahdeen nebiga usii fadhiisanna markii uu albaabka noogu yimi anagoo fadhfadhin u dhagaana qabtay bay dhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi marka akhrija maa tusariraan waxaa qarsanaysaan ii sheega buu yidhi soo saara wixii aa qarsanayseen waxbaa meesha la fadhidaane sheega buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam wuuna soo kaxeeyo guriguna geeyey buu yidhi wuxuu maalintaa joogay bay leeyihin gurigii Zaynab bintu Jaxash haweenkii nebiga haweenay ka mid ah hadalkii baanu isku riixriixnay buu yidhi war adigu hadal iyo adigu hadal labadayadii markii dambe midkood baa hadlay waxay nebiga ku yidhahdeen anta abaru nnaasi wa awsalu nnaas dadka adaa u samafal badan oo u xidhiidhin badan dee annaguna rag waaweyn oo qaan gaadhay baanu nahay dee waxaanu kuugu nimi inaad xoolaha sadaqada inaad walcaamiliina calayha haddii dee naga dhigto xoolaha sadaqada inaad nagu dartid oo dee dadkuba wuxuu hadhow shaqada ku helaya wax la mid aanu ku helo dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam wuu aamusay in doora markuu aamisnaa ayuu wuxuu yidhi ninka xadiiska warinaya wuxuu leeyahy Zaynab oo xagga dambe fadhida ayaa noo gacan haadisay noo gacan haadinaysoo le war aamusa hala hadina ku celinina hadalka nebigu markaasuu la hadlo wuxuu yidhi ina sadaqa laa tanbagii liaali muxamed inamaa hiya awsaaqu nnaas waar zakadu reer nebi maxamed uma cuntanta buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa wasakhdii dadku iska soo saaray yacnii aalu beytka nebiga sadaqadu mamnuuc bay ka tahay ma qaataan dabeetana wuxuu nebigu leeyahy aalu beytku sadaqa ma qaataan ee udcuwaa liya maxmiya nin maxmiya la yidhaahdo waa ninkii khumuska nebiga hayay yacnii nebigu fayga xoolaha jihaadka lagu soo helo khumus ka mida buu leeyahy one fifth shan dalool oo dalool ninkii khumuska mas-uulka ka ahaa ayuu yidhi igu yeedha iyo nin kale oo ilmaadeeriyiin oo la yidhaaha Nawfal ibnu lxaarits ibnu cabdilmutalib labadaa igu yeedha buu yidhi labadiibaa u yimi maxmiya ninkii la odhan jiray buu nebigu wuxuu ku yidhi ankix haada alghulama ibnatak inankan inantaada u guuri buu ku yidhi waa u geed fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam dabeetana labada wiil mid waa alfadal ibnu cabbaas oo cabdillahi ibnu cabbaas walaalkii dabeetana wuxuu ku yidhi maxmiyow inantaada wiilkan u guuri Nawfal ibnu lxaarits ibnu cabdilmutalibna wuxuu ku yidhi anki haada alghulama ibnatak adiguna wiilkan kale gabadhaada u guuri yacnii labadii nina uu yeedhay laba hawlood ay kala dhaleen buu wuxuu leeyahy labadan inan ha loo guuriyo maxmiyana wuxuu kaloo ku yidhi xoolaha sadaqada maahe xoolaha fayga ee aad hayso asdiq canhumaa min alkhubus kada wa kada wa kada waxaad ka siisaa xoolaha faygana intaa iyo intaa ka sii buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yacnii xadiidka waxay ku tilmaamayaan oo u deliishanayaan culimmadu siduu nebigu qaraabada u xidhiidhinayay inuu xataa u guurinayay oo u geed fadhiisanayay oo ka bixinayay wixii kharashe ku baxayayna uu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu ka bixinayay haddaba markaan warka soo duuduubno silada riximka la xidhiidhiyaa koo waxaynu leenahay waxay ka mid tahay diinta waxyaabihii ugu soo hordegay bale waxay ka mid tahay waxyaabihii jaahiliyada carbeed ba ay ammaanta u taqaanay diintuna sugtay
إلهي سبحانه وتعالى وصغيه قرآن أدب ضانين وآتي ذا القربة حقه ميداني ذا القربة إن إحسان الله سميانا وصغر راي نصوص ترب النبي عليه الصلاة والسلام وكصغر راي إنه إنتان كصغر راي نصوص تاسي وشيغي سا عهدي مكة يا عهدي مدينة بينو نبي مسألة كهدي نصوص تاسي وشيغي سا إن إلهي وكبرك يدتك فعل كان سمايا نصوص تاسي وشيغي سا أرزاق ده iyo guurku arzaaqda iyo da'du ba umrugo ba in ilaahi subhanahu wa ta'ala ku barakeeyo idan waxaanu leenahay marka islaamku wuxuu faraya dadku bulshadu inay isku xidnaato dawaair kala dambaysana way isugu xidantay daaira al-ula naftada marka la dhaafo ee ehelka iyo qaraabada waa waalidinta waxa ku sii xiga markaas qaraabadi waxa ku sii xiga jaarki waxa ku sii xiga masaakiinta iyo agoonta iyo dadkii kale duafaa al-mujtama waxa ku sii xiga bulshada dhammaanteed waxa ku xiga al-mukhaalifiin kuwa xataa diin ahaan aydan isku waafaqsanayn xidhiidhka loo samaynayana waa xidhiidh kalima tayiba waa sadaqa taladu waa sadaqa dulmigu aad ka joojisa waa sadaqa maalku aad siisa waa sadaqa yacni waxa allaaliya wuxuu nebigu sadaqa ku sheegay oo dhammi waxay geli karaan inay noqdaan maxay silatu raxim haddaba westernka markaanu taagannay dadku maxay u shaqaysan waayeen iyo waa private dadku inay shaqaystaan waa lagula taliyaa laakiin laguma qadiyo inuu shaqaysto waa wax lagula taliyo wanaagsan laakiin wax lagu qadiyo maaha waa in la taageero wax la siiya sala allahuma calaa muxamedi wa calaa alihi wasaxbihi wasalam walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.